Assalamu alaykum asxaabteena sharafta leh ku soo dhawaada buugii English Form 4 ee wuxuu noo marayaa ka bilaabanayna beeshka 22 ee inta ka horeysa casharadooda waxaan dhigay VIP group dabcan ardayda VIP group ku ila socdaan ee waxaan ka bilaabanayna writing waa qoritaan ayaa laga hadlayaa ee waana buugga 22-aad buuggaaga markaa soo baxsatid waxa ku qoran synopsis wax la yiraahdo synopsis waxa waaye document ama history aleeda ama sheeko aleedahay ama sheeko ha noqoto mid buug ku qoran ama sheeko aad maqashayba ha noqoto ama waxa aad ka hadli rabto ha noqote waxaas oo la soo koobay ayaa waxa la yiraahdaa synopsis. Soo marka waa outline oo kale. Marka wixii aad ka hadlaysay oo aad soo koobtay inta badan buugaagta dhabarkooda markaa fiirisid somehow wax u muuqda executive summary ma arkaysa? Laakiin waxa waaye oo wixii la soo koobay waxa la yiraahdaa marka synopsis. Een waxa weeye marka synopsis waxa la yiraahdaa short account waa qoraal ama xisaab gaaban ayaa laga wadaa markaas an outline or summary. Outline waa sheeko qalfoof laga sameeyay na waa la soo koobay summary laga dhigay waa la soo koobay. Okay, and comprises waxay ka kooban tahay sheekadaas of 1 up to 3 pages. Hal page-na waa laga dhigi karaa, saddex page-na waa laga dhigi karaa. Waxay ku xiran tahay mar walba wax adiga aad ka hadlaysid baaxadda ay la'eg tahay. Something which could have been others was longer. Meelaha qaarna waxa waaye waa aad ay u badan yihiin. So like in waxa waaye inta badan and 1 to 3 pages. It's intended waxa loogu talagalay to summarize in lagu soo koobo the information warbixin in a book. Warbixin buug ku qoran ayaa la soo koobaya. Film ayaa warbixin laga qoraya waa la soo koobaya ama movie film iska dhe. Place ayaar ayaa qoraal laga sameynaya kooban and research papers warqada cilmi baarista ama buugga dadka cilmi baarayaasha ay qoraan ayaa laga diyaarinayaa. Wixii research paper la galaya research paperkaas wuxuu ka hadlayay ayaa la soo koobaya. It's mostly found at the beginning of the text. Inta badan qoraalka bilowgiisa ayaa laga helaa oo waxa waaye buugga marka uu bilaabanayo tusaale waxa arkaysa table of contents waxaa ku qoran marka wixii buuggaas uu soo koobayay ayaa ku jira qayb ka mid ah preliminary pages-ka page-ka hore ee buugga ama waxaad arkaysaa abstract wax la yiraahdo. Soo abstract-kaas wuxuu soo koobayaa wixii uu ka hadlay buuggaas ayuu soo koobayaa. For you to write a good synopsis, adiga arday ahaan si aad u qortid synopsis wanaagsan, you need to take waxa u baahan tahay inaad qaadid the following points. Pointyadana laga rabaa inaad isticmaashid ama aad raacdid into account, inaad pointyadan xisaabta ku darsid sida laga rabaa. Kow waxa waaye the plot waxa la yiraahdaa ayadana waa sheeko kooban inta badan buugaagta dhabarkooda qoraalka ku qorna waxa la yiraahdaa the blurb. Okay, the short publicity notice waxa waaye ogeysiis gaaban oo daabacaadda qofka loogu sheegayo. At the back of the book, buugga dhabarkiisa ku yaala is referred to as the pulp, ayaa waxa la yiraahdaa blurb. Therefore you should read, waa inaad akhrisaa the blurb
at the back of cover of the book dhabarka dambe coverka buuga inta badan wax ku qoran okay inta badan uu qoran yahay good okay ama hadii si kala u dhahno buugan magaciisa iyo meesha ku qoran yahay iyo macluumaadkiisa lagu soo qoraya dhabarka iyo waxa uu ka kooban yahay good it enables suurtagal ka dhigaya and helps you wuxuuna idinka caawinaya to know inaad ogaatid who the writers or authors are qofkan writerka muxuu yahay ama authorka muxuu yahay marka warbixintiisa kooban ayaa gadaal lagu soo qoraya and their likely experience in writing iyo khibrada ay u leeyihiin qoraalka buugaas gadaashiisa dhabarka dambe ayay ku soo qorayaan oo la akhrin karaan the text marka laakiin qoraalka la qoraayo guud ahaan la qoraayo you need to survey waxa u baahan tahay inaad marka hore survey sameysid oo aad study sameysid cilmi baaris sameysid qoraalka aad qoraysid the book from which the synopsis will be written book ayaa rabta inaad ka qortid synopsiskaas oo aad rabta buugaas wuxuu ka hadlayo inaad soo koobtid soo marka waxaad sameynaysaa survey buugta raadinaysaa this entitles waxay ka kooban tahay or rather involves studying arintan waxay ku lug leedahay cilmi baaris marka cilmi baaris ayaad sameynaysaa buugaad soo akhrinaysaa soo buugtaas ayaad wax kooban ka soo qorisaa okay inta badan marka way kala duwan yihiin macluumaadka lagu soo koobayo synopsiska buugga waxa noogu qoran introduction in laga bilaabayo waxa ka hadlaysid introduction in hor dhici oo dhowr line ama paragraph buu ka kooban ama hal paragraph ah ama dhowr sadar ba aad ka qoraysid then waxa xiga table of contents waxaa la yiraahdaa buugga markuu dhamaado ciwaan kasta oo buugga ku jiro ciwaankaasi beejka uu ku yaalla iyo nambarkiisa ayaa lagu qoraa table of contents the chapters waxaa kaloo la qorayaa the chapterska buugga uu ka kooban yahay inta chapter uu ka kooban yahay ama scenes meelaha uu ka kooban yahay summaries of the book iyo buuggii oo kooban summaries of the book buuggii oo la soo koobay good meelaha qaar waxaan waa cilmi baaris qoto dheer oo hadba waxay la egtahay baaxadda sheegaas uu leegyahay toban shay oo rasiidka uu ka kooban yahay ayaa waxay noqon karaan marmarka qaar synopsiska tusaale ahaan waxaa la qori karaa introductionka hordhici oo waxa ka hadlaysa ah statement of problem waxa la dhaho soo marka waxa adiga aad ka hadlaysid maxaa kugu kalifay qoraalkan tusaale ahaan qoraalkan authorka waxaas aa ku kalifay ama aniga sidaas ujeedadaas aan u qoray iyo review of literature maxaa waaya inaad cilmi baaris samaysid oo waxaan aad qoraysid maxaa hore yaa hore maaragtay wax ka qoray yaa ka hadlay inaad akhrisid internetka gashid buugaag kale aad akhrisid macluumaad kale aad soo qaadatid then kaasa waxaa la literature review hal dhowr leen ayaad soo qaadan kartaa oo ah waxaan aad qoraysid qof ama labo ama saddex qof oo horey wax ka dhahday ama buug hebel oo sanad hebel la qoray oo qoraalkaasi wax ka sheegay then significancy ayaad qoraysaa significance maxaa waaye waxaan adig aad qoraysid qoraalkan aad qoraysid muhiimadda ay leeyihiin micnaha ay leeyihiin maxay u faa'iideynayaan dadka ujeedada danta laga leeyahay maxay tahay okay waxaa la marka significance ama significance of study then waxaa qoraysaa objectivesk
عاد كله هاي قابك للربو إن وحلو غبت وما هدفته للربو ذن روح واي بحوريسا hypothesis محواي ملأول حالي رضا قرال كان أتغريسيت شكذا أتغريسيت هذه أهان محاد فكر كايا محو محاق غبتها أوكي سو مركة إن شكذا أتغريسيت أي مركة شكذا عاصلتها مركة واحدة سي ملأول إسا ملأول غير هذا then waxaad qoraysaa scope kaaga okay scope ka hawaye in inte gaarsiisanta waxaan aad ka hadlaysid scope ka gaarsiisanta okay baaxad ayaa leeyahay then research method waxa qaadanaysa method ka aad qaadanaysid maxa waa research method methodology aad isticmaalaysid een si aad qoraalkan kooban u qortid maxa way sidaas sameeyaysaa ugu dambeyn referrals ayaa qoraysaa okay ama reference ayaa qoraysaa waxan xogtan aad qoraysid halka aad ka keentay marka soo marka waxa la marayaa stepskas een this waxa waa ardayda jaamacadda dhigta ama jaamacadaha dhigta waxa way kuwani aad ay u yaqaanaan sidoo waxay qoraan buugaag ay qoraan buugaagta cilmi baaristooda ay qoraan soo marka adiga haddii aad form 4 tahay marka waxa la rabaa inaad sii ogaatid macluumaad uu ka koobnaan karo buugaaga ama sheeko aad qoraysid ayaa intaas lagu soo koobay good reading the text qoraal baa akhrinaysa marka qoraal number 3 take note of the book's strong and weak points buug aad akhrinaysid note waxa ka qaadanaysa strong meelaha uu ku xoog badan yahay and weak points iyo meelaha buuga uu ku daciifsan yahay for example criticize positively adiga oo si wanaagsan maaragtay u cambaareynayo waa si aan maaragtay negative ahayn wax ugu sheegayo oo aanan caynin oo aan dhahaynin qoraagaan waa qoraan noocaas ah adiga si positive ah ugu sheeg u qor okay you should note when aad ogaataa areas of interest meelaha xogga la saaraayo which have been stated or highlighted buugga meelaha uu xogga saaraayo highlight gareynaa by so doing adigu sidaan sameeyneysid you should select waxa dooran kartaa and only give the most important idea fikradda ugu wanaagsan oo qofkan qoray ayaad soo xulan kartaa and points from the text iyo meelaha qoraalka you are analyzing or adonis in analyze ku sameysid by writing incomplete adigoo qoraysid dhameystiran but short laakiin gaaban and compact sentence iyo jumlado isku fadhiyo oo isku xiran note we normally use inta badan marka aad qoraysid synopsiska waxaad isticmaalaysaa simple present tense ayaad isticmaalaysaa marka aad synopsiska qoraysid so marka do a practice and try your most to write something from a book or journal or magazine or literature review or any kind so write the composition entitled happiness farxadda ayaad wax ka qoraysaa so 10 dhan oo farxadda ka hadlaya ayaad aragtay so farxaddaas happinesstaas wax ka soo qor oo wax dadla waxa aan ka leena farxadda uu ka hadlay qoraaga then so cop muhimadi okay and from the book you have read before buuga soo akhrisay write one page synopsis buuga aad soo akhrisay horu soo akhrisay hal page ka qor of a book of your choice buuga adiga aad jeceshahay okay waxaan ka bilaabanaynaa 10 ka dambe insha Allah unit 3 ayaa laga bilaaban doonaa the colossal house intan 10 kala kulmi doono waxa kaga tagaya sida iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh soomaaliya waxa idin sheegaa segsegni ma la iska dhaafo some teach wa ilmi la soo duubi hadda idin sheegi wa lagu soo shubi